si guud marka aan u eegno marka isbeermaha ama shahwada aan u eegno waxyaabaha yareeya maxaa ka mid doctor horta isu kulli shahwada marka laga hadlayo waxyaaba badan baa qofka yareyn kara ama dhaawici kara waxaa jira dawooyin ay dadkeenu caadiga isticmaalaan oo farmasiyada aynu ka qaadano oo iyago laftooda aan war loo hayn oo saameyn kaban kara emga tusaalan dawadan gastrila samatadin la dhahdo qofka sabatadhinta marka qaarku waa la isticmaalaa inkastoo wadankeen aada lagu isticmaalo wadamada aada kusna etoobiya oo kale ka mid tahay laakiin sabatadhinta haddana gastra loo isticmaalaa waa dawaadu fiican dawada samatadhinta oo kale marku qofka isticmaalo waxay sabration ku samaysaa hypothalamic pituitary axis hormoonadii fsmaxa laga soo deynaya oo saameynaysaa markay samaysataas waxay keenaysaa in haddii hadhow tole la waayo fshl ku furan la waayo xiniyahay waayeen wax soo saarkooga baa yaraanaya waxaa jira sidoo kale dawooyinkana isticmaalo calcium channel blockerska ee dhiikarka loo isticmaalo sida dawadan channel channel blockers waa ugu caansan nefadabin oo dadku inta badan isticmaalaan qofkan hadduu dawadan nefadabinta isticmaalo laba arrimood bay keentaa nefadabinta waxay saamaysaaba marka qaar la dhahda agrosoma reaction oo shaawada raggu afka waxay ku sataa dheecaan agrosoma la dhahda dheecaanka ilaa afkeedu laba wuxuu ugu talagalahay inay xanta hooyada dheecaanka ku dalasho imaka tusaalan kale haddii qofka kaneeca dushiisa ku qanito kaneecadaasi irbadeeda kuma gashan karto kemika kugu shubaysaa kemikada markay kugu shubto skinkaagu safta u noqonaya kadib irbada kugashansa shaawadu ragguna tabtaas kale ushaqaysaa markay efonka ku dhegto dheecaanka agrosomaha bay siidaysa markay ofsiidis u jeecnaya kadib isbamta markaasa gelaysaa marka qofkan calcium blockerska isticmaalaya ama dawada nefadhabinta dooyinka isticmaalaya waxaa dhacaysa agrosomal reaction interference baa ku dhacaya marka marka waxaa daciif noqonaya awooddii xanta wax ku dalooshanaysa sidoo kale qofkaas markuu hadhow isticmaalo waxay kaloo iyaduna saameynaysaa inay wax soo saarkii shaawada ay saamayso waxaa jira imika dawoyin kale sida sprolactonko kale dawoyinkaas dhigarkan loo isticmaala antidiurticskan oo loo isticmaala qofka markay jirkiisa biyo fara badan galaan in qofka biyo jirka laga saaro wadnaho kalena sida wadnahana waa loo isticmaalaa dawadaa lafteeduna iyaduna waxay iyaduna inhibition ku samaysaa sidoo kale hypothalamic pituitary axiskaas ku samaysaa hormoono maskaxda laga soo deynayo taas inta badan waxay keentaa in wax soo saarkii shahwadana ay yarayso ina qofka hamadiisiina hoos u yarayso iyaduna way saameynaysaa dawooyinka sida dadkanu sida badan sida qaalib kale isaga isticmaalaa shahwada way yareyn karaan waxyaabaha kale qofka yareyn kara waxaa ka mid a istraski waxa ugu daran waa istraska hadduu qofkan walbahaar badan waa istraska hypothalamus maskaxda laga xukuma hadduu qofku istras fara badan ku dhaco macnaha warshadii ama centerkii laga soo deynayay gonotrobinka laga soo deynay itraska laga soo deynay baa la saameynaya marka istraska qeyb uu ka qaadanaya waxyaabaha kale shaawada inta badan hoos u dhigi kara waxaa ka mid a infectionadii baa ka mid a qofka isagoo infectionka ku dhaco wuxuu u dilaya waxaa ka mid a balwadii baa kamid sigaarka oo kale amika ascorbic acid sigaarka oo kale qofka markuu ji ku dhaco oxygenedii gudaha tegaysaa yaraanaysa ama antioxidantiga ama wixiis wxay shaawada raggu markay dhimato mar walba agrosomaska sun buu sii deynaya kadibna suntaas xiniyaha antioxidantiga jirka waa laga sifeeyaa ascorbic acid wax lalabaa jirta markaa sigaarku wuxuu yareynayaa ascorbic acidaas yarana hadduu taa yareeyana taas waxay keenaysaa in qofka toxicityga qofka ay ku badato markaa sigaarku wuxuu kamid waxyaabaha saa u saameynaya jaadko kale waa kamid waxyaabaha balwaddu inta badan iyaguna way saameyn karaan waxaa kamid qofka habitkiisa qofka oo maxay toolahayday qofka hadduu habeenki ol xili fiican seexan waayo oo melatrinto kale waxaa kamid tahay waxyaabaha shaawada ka qabta hadduu qofka hurdaf ku fiican heli waayo iyadana sidoo kale way saameynaysaa waxaa kamid qofka love exercise samayn waayo oo maxay toolaha iska fadhiya fadhigu inta badan waxyaaba obesityga oo kale hadduu qofku iska fadhiyo kale waxaa ku bata hormoon leptin la dhahdo hormoonkaasi wuxuu inta badan saameeyaa testosteron ku saameeyaa hadduu testosteronka saameeyana shahwadii baa yaraanaysa marka sidoo kale hormoonka leptinka kale wuxuu kor u qaada estrogen kor u qaadaa kaasoo keena qofka inu caylo naasihiisa ninka ay waaweynaadaan oo kale hamadiisa way yaraanaysaa oo testosteronka yaraanaya soo kaleo liptinkaas estrogenka jirkiisa qofka ku badanayaa taas waxa keensa ay naasihiisa o kale ay waaweynaadaan bay keenayaan marka iyadoo lifta cayalku qeybbay ka qaadanaysaa ama fadhiga exercise ku yaraada iyadoo hormoonka liptinka badanaysa.